disappointment is illustrative of the comprehensive support that the EU has been provided over the years to Somalia. Halkan waxaan la wareegayna maanta qalab muhiim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. EU-da sida aad ogtihiin Soomaaliya wax badan ayay garab siisay. Haddii aan lahayd tababarada oo kun iyo in ka badan stationkeeda hadda ay nagu jeediyeen. Counter-ID equipment, yes. Before we